siyaasiyadda iyo doorashooyinka iyo wixii xiriir la leh oo ay macquul tahay soo dhawaada. Waxaan rabaa marka hore inaan shan ilbiri shan daqiiqo siiyo si uu mawduuca iyo wuxuu aragtidiisu ay tahay iyo wixii uu ka waay aragnimadiisu ay tahay u hadlo. Soo dhawo madaxweyne. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa ka mahadcelinayaa Dodson Forum iyo akhyaarta muxuu ahaa ay ka soo qayb gashay timidba. Waa salaamayaa salaanka gadaal. Sida mawduuca loo sheegay waxa waa diblomaasiyadda iyo doorashooyinka. Waa laga yaabaa dadka inay is yiraahdaan laba arrimood oon cilaaqaad lahayn waaye sidee la suu keenay, laakiin waa uun sibay cilaaqaad u leeyihiin. Siyaasad kasta oo dalka gudihiisa ka jirta, wax kastoo dalkan khuseeya cilaaqaad la leedahay. Diblomaasiyadda dabcan dadkan meesha fadhiya dad fahamsan weeye, waxaa la yidhaahdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal leeyahay waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaas ay ku dhammaato. Siyaasadda arrimaha gudaha ee dal uu leeyahayna waxay ku dhammaataa xuduudihiisa. Siyaasadda arrimaha gudaha kaba baxdo xuduudaha dalka. Meeshaas xuduuddeenna ah wixii ka baxsan ayaa siyaasadda muxuu ahaay arrimaha dibadda ay ka bilaabataa. Marka taasi waa sida caadiga ah. Marka labadu kalama waxaysna, kalama xirna, kalama go'na, cilaaqaad ayay leeyihiin. Laanna siyaasadda arrimaha gudaha sida ay tahay unbaa siyaasadda arrimaha dibaddana ay ka turjumay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay gadaysaa waxa wanaagga ah ee gudaha ka jiro, baahida gudaha ka jirto, aragtiyada gudaha ka jirto ayay gaddaa. Wax oon maxaa dalkii shaqo ku lahayn oo gooni ah oo ay gadda ma jirto. Sidaas daraaddeed annagu Soomaali haddaan nahay, khaasatan waxaan annagu gadaynaa aa u weynaa laba mabda' oo ah mabda' ah inaan arrimaha dibadda inaan ka gadno siyaasadda arrimaha gudaha ee ka turjumaysa dadka Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan oo ammaan iyo nabad ay ku wada nool yihiin iyagu, iyo inay deriskooda nabad kula noolaadaan, iyo inay caalamka nabad kula noolaadaan. Marka qaybta koowaad oo inaan nabad ku wada noolaanaa oo wanaag iyo arrinta muhiimka ee la gadaa waa taas. Qodobka kale oo noo gaar ahay oo intii aniga aan xiska joogo weliba mabda' noo ahayd waxay ahayd Soomaaliya inaanay dibadda cadow ku yeelan. Waxaa la yidhaahdo zero enemy outside, dibadda inaanan cadow ku yeelanin Soomaali haddaan nahay. Ciddii ayadana cadaaweysanay, na sharsanay, na dhibaataysanay, wixiida waa guuni. Laakiin annagu in aanan abuurin jawi aan colaad iyo cadowtinimo ay nagala dhexayso dalalka dibadda xuduudaheena ka, ama deriskeena aadaan, ama gobolka aadaan, ama qaaradda, ama maxuu ahay caalamka aadaan. Intaasay bilow ka ahayday iyo waxyaabo kaloo badan oo dhab ah mabaadida marka laga yimaado istaraatiijiyooyin iyo policies ay jiray lagu dhaqmay oo dalkaani ilaa haddana weli qaarkiis u nool yihiin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Doodan waxay ku saabsan tahay sidaas aad sheegtay diblomaasiyadda iyo doorashooyinka. Maxaan ku hadlaynaa diblomaasiyadda iyo intii aad xilka haysay iyo kadiba sidii xaalku ahaay. Waxaan rabaa lixdan sano ayaa waddanku jiraa oo xiriirkiisa dibadda hadba uu meel joogay. Markaas maxaad ka sheegi kartaa marxaladihii ugu muhiimsanaa waddankaani, marxaladihii ugu fiicnaa ee dhinaca xiriirkiisa diblomaasiyadda dibadda uu soo maray intii aad xilka haysay iyo ka hor iyo kadibba? Maxaad xasuusataa? Kow, laba, saddex? Siyaasadda arrimaha dibadda dal kasta ahe taariikh uu leeyahay, taariikhdiisaasay ka mid tahay siyaasadiisa arrimaha dibadda. Annagu taariikh fog aan leenahay. Taariikhdaasi qarniyaal ka hor, ilaa axmed guray waagiisa laga soo bilaabo, siyaasadda arrimaha dibadda wayna khuseynayeen, marba si unbay noo khuseynayeen. Waagaas iyo waaqicii jiray ayaa mar walba aan la macaamilaynay. Xilliga gumaysiga sidoo kale, xilligii maxaan ku yidhaahdaa xorriyadda aan qaadanay oo dowladnimadeenna ay bilaabatay, jamhuuriyadda koowaad,
sagaalkii sano ugu horreysay sibay ahayd, kow iyo labaatankii sano ku xigtay si kalay ahayd, soddonkii sano ka dambeeyna siyaalo kala duwan ayay labsadeeda ahayd. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ama ha guulaysato ama dib u dhac ha ku yimaada waxay ka jawaabtaa xilligaas markaas lagu jiro iyo waxa jira caalamku siduu u nool yahay, duruufaha dalka gudihiisa ka jira sida ay yihiin ayay mar walba ka turjumaysa. Marka hal siyaasad dibadeed oo dheer ma jirto, waa taariikh dheer oo tixana oo mid walba sideeda in looga hadlo u baahan. Waayahan dambena siyaabo kala duwan ayay ayaduna ay soo ahayd. Laba awood oo waaweyn ayaa jirtay adduunka, waaso iyo naasa la yidhaahdo, sidee u saameynayeen xiriirkeena dibadda? Haddii aan waarso ku tirsanaana iyo haddii aan ku tirsanaana, sidee u saameynayeen xiriirka iyo cilaaqaadka dibadda ee waddanka? Sida aan horey u tilmaanay, waxa waaye 1906-kii markaan xorriyadda qaadanay, dal dimuqraadi ah, doorashooyin ay ka jiraan, dhaqaalihiisu soo qaxortaa uu yahay, dadkiisu ay 100% muslimiin yihiin ayaan ahayn. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddana mabaadidaas noocaasa ayay badanaa ay ka jawaabaysay. Waxaan cilaaqaad fiican la lahayn dowladaha aan dhaqankaas wadaagno markaas jiray, dimuqraadiyadda aan wadaagno, soo qaxortaa aan wadaagno, oo waxyaabahaas aan wadaagno dhan ayaan la lahayn. Hase yeeshee, siyaasaddii berigaas xorriyaddii aan qaadanay ka dhalatay ee dastuurkeennii muxuu ahaa iyo siyaasaadkii ugu horreeyey ee dowladdii ugu horreysay ay yeelatay ka mid ahayd ayaa waxay qaabaynayeen siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Dowladdeennii dhalatay waxay mabda'iyan ku socotay 60-kii si socodkii xorriyad doonka, gobonimo doonka, in dalalka Soomaalida maqal la soo ururiyo, Soomaali weyn in la abuuro, Soomaalida qowmiyadda Soomaalida ee geeska Afrika ku dhaqan oo dhan hal dowladeed oo Soomaaliya la yiraahdo in la hoos keeno, ay ku wada hoos noolaadaan wax badan. Aad ayay ay u hagaysay siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Arrintaas waa tan 64-tii dagaal la galnay Ethiopia, waa tii 67-dii annagii Faransiiska aan aada isugu xumaanay oo Jabuuti balaayada ka dhacday, kasii hor 63-dii waa tan cilaaqaadka u goynay dowladda Ingiriiska arrintii NFD daraaddeed. Marka siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ka jawaabaysay siyaasaddeennii arrimaha gudaha ee ahayday in la abuuro qowmiyad Soomaaliyeed oo ku hoos nool dowlad Soomaaliyeed, 5-tii Soomaaliyeed midaynteeda. Markii dhammaatay oo wejigii labaad la galay oo kacaankii u dhashay 69-kii, waxaasoo dhan waa la laabay, laakiin arrintii Soomaali weyn iyo raadinteeda ahayd way sii jirtay. Markii hore, haddaa xasuusataan, madaxdeenni Allah u naxariista Prime Minister markuu ahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo markii maxaanku yidhaahday Allah u naxariista isaguna uu Cigaal oo Prime Minister-ka ahaaba, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya waxaan raadinaynaa dalalka maqan ee Soomaalida ah si nabad ah ayaan ku jirinaynaa. Kacaanka markuu yimid dalalka maqan ee Soomaalida waxaan ku jirinaynaa. Ayaa isbedeshay oo wax lagu raadinayay oo ku salaysanay istaraatiijiyadi, taasaa keentay dagaalkii 77 inaan Itoobiya mar labaad la galno. Ruushkii oo berigaas cilaaqaadkeenna oo meesha ugu sarreysa Afrika waddamada isugu fiicayn aan ahayna inaan isweyno, kuwo kaloo cusub oo booskii galana waan weynay, dagaalkii qaboobay adduunkan waa xoog badnaa. Marka sidaas ayaa diblomaasiyaddeenna arrimaha dibadda xoogaa waa taariikhdeennana magaafiirin. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya markasto ay dagaal gasho military ahaan waa guulaysataa, laakiin diblomaasiyad ahaan ayaa looga guulaystaa. Guusha kama dambaystaana diblomaasiyadda raacda. Marka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda sidaas ay muhiim u ahayday, waagaas xoogaa qalal badana naga galay ruushkii inaan beer darayna beddelkiisa aanan helinna, ilaa wixii ka dhashay ilaa burburkii 90-kii loo sababeeyo in ay jireen, marka lagu daro siyaasaddii arrimaha gudaha ee dagaalkaasi oo kadib ka dhalatay kadib. Siyaasadda arrimaha dibadda marka ay xasiloon tahay oo degan tahay oo wadamada dariskaa si nabad ah oo degan waddanku ula nool yahay, maxay uga muhiimsan tahay marka waddanku uu ku jiro cilaaqaad maado
horta de siyaasadda arrimaha dibadda waa saan hor u sheegnay mar walba waxay ka jawaabtaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo duruufaha dalka markaas ka jira. dabcan hoggaanku wuxuu leeyahay raadkiisa, institutionska dastuuriga ay jira waxay raadka, dhaqanka ummaddu wuxuu leeyahay raadka, laakiin siyaasadda iyo duruufta dalka dhexdiisa ka jirta ayaa aad iyo aad saameyn ugu leh waxa dibadda ka jira. duruufta iyo waxa dalka gudihiisa ka jira waxaa ka mid ah habdhaqanka hoggaanka iyo dadka hoggaanka haya, ma aha keliya hal qof ba, laakiin institutionska dastuuriga dalka ka jira, hoggaankooda iyo siday u dhaqmaan qaybay ka tahay shuruucda jirta, kuwa xooggan, kuwa aan xoogganayn, kuwa cad, kuwa aan cadcadayn dastuurku meesha, waxyaabo badan horta waxaa jira. laakiin waxay tahay labada dhinacba waa laba taraafik, labada dhinac u socdo waaye. haddii siyaasadda gudaha ay deggan tahay, siyaasadda arrimaha dibadda inay guulaysato ayay u dhowdahay. haddii siyaasadda arrimaha gudaha ay guulaysatana waxay dib ugu soo noqotaa arrimihii gudaha oo ay dib u saacidaa haddana in ay dhismaan, waa qaacida caadiya. laakiin duruufaheenna annaga dal soo kabanayo ee ka soo baxaya burburka markay tahay, siyaasadda arrimaha dibadda aad iyo aaday muhiim noogu tahay, laana soo kabashadaasi ayay qayb weyn ka tahay sidaanu u iibgeyno duruufaheenna iyo baahideenna ee gudaha ka jirta adduunyada. waxaa taariikhiyan waxaa la yidhaahdaa dal sida Soomaaliya oo kale burbur ku dhacay, dowladda ay ka burburtay, ee dowlad fashilantay magaca qaatay, ee haddana dib u soo kabtay, ee soo galay stageka ama heerka ah dowlad nugul ama fragile state waxa la yidhaaha galay, oo keligiis inta dhibaatooyinkaasoo dhan ka baxay istaagay oo cagiis isu taagay ma jiraan. dal kasta oo duruufahaas ay la soo gudboonaadeen waxaa soo garab istaagay kaalmo caalami ah. kaalmadaas caalamiga mid dalal saaxiibo ah ay siiyeen ha noqoto, ama mid multilateral ah oo dalalku isku tagay sida jamciyadda qurumaha ka dhexayso kale ay siisay ha noqoto, eh laakiin sida badan dalalka burbur ku dhaca keligood iskuma filna inay soo baxaan. annaguna dadkaasaan ka mid nahay. marka maadaama aanan annagu isku filnayn oo aan kaalmo caalami ah u baahannahay, marka laga yimi baahannahay asal nooca siyaasad arrimo dibadeed oo aad iyo aad u deggan, dulqaad badan leh, ee furfuran, soo dhoweyn iyo qadarin badan leh, inaan la nimaadaan u baahannahay, oo aan meelo badan siyaasaddeenna arrimaha dibaddaahi aanay qab iyo maxaan ku yidhaahdaa emotions iyo caatifada iyo aanay ku salaysnaanin. sidaasaa waxaa lagu heli karaa markaad siyaasadaada arrimaha dibadda, sidaasaa waxaad iibgeyn kartaa baahidaada, oo aad u iibgeyn kartaa si lagaaga aqbalo, daga ku aqbali karaad helaysaa. laakiin markaad kuwana dal aad la dirirsan tahay, kuwa aan la dirsanayn qofkan dagaalka ku jira bal u kaadi ay is yiraahdaan, waxaa kugu adkaanaya inaad saaxiibo caalami ah yeelato, waxaa kugu adkaanaya inaad kaalmo caalami ah hesho, waxaa kugu adkaanaya in faragelinta middeeda xun oo dhibka badanna aad ka badbaado yaa kugu adkaanayso. inahaasoo dhan ayaa marka degganaanta siyaasadda arrimaha dibadda ahi ay muhiim ugu tahay dib u soo kabashada iyo dib u soo noolaashada dal ee ka soo baxaya burburka. afar sano oo muddo xileed ah ayaad waddanka xilka ahayd, maxaad is leedahay waad ku dartay adiga iyo dowladdaadiiba siyaasadda arrimaha dibadda? wal annaga horta intaan hadda sheegaayo oo principles ah, intii aan kari karnay yaan ku shaqaynaynay soomaaliya inay cadow dibadda zero ay ka ahaato oo cadow dibadeed aanay yeelanin. taas waxay naga saaciday inaan dalkan dhexdiisa aanan laysku qabqabsanin oo aan u wada ajnabi aanay isku dhex diririn. waagii afarta sanaha oon annaga aan joognay, dal caalamka col nala ahay ama annagu aan la ahayn ma jirin, oo aan ka ahayn cilaaqaadkeennii Iiraan oon cilaaqaadka u jarnay markaas. sababtii aan ugu jarnay sabab caday ahayd, annaga khilaafaana haysto, cadawaana haysto,
دين نوغو سو دوغالي ايران يعني تشيع شيعين اي دلك كودين رقيدي دبلوماسيين تاها او مقعيدة وتئوحي حقائق عطعطنا والوهيين ان اي دلك اي كودين شيعين كدبنا وذيب والتش بضان كالقلني هدي قولي وزيرة هدي بارلمان هدي علماء الدين كبرشيد الرئيس كاتد بضان لو ذاقني او آن اشيقني كان آن افكت قريني سيدا سؤال انت كلا خليج كان مانت اسهاي سوا صاحبا لو ذاهين سعود عربي صاحبا لاهين امارات واللاهين قطر واللاهين كويت واللاهين سعود عربي علاقات كان ماشي بل وفي عناد مدوني كان تبقى مو قاري قناع سجين مش قوي ده ذو قاري لا بكون إيش هذه توان كيشان كنون شن مليون أو نف وحولا أيا سعود عربي قدو فيني أو نهارو قدعين كبعدين عن عندعين يعني قناع سجينه وحوي ماذا مركي علاقات كو عجاك سنيا والبهين تقال كذا واحد ضابع ذي إنا تسكو هي ويسين خير كإيران يكسر سعودي تاس مايا صح ماهن وارم إيران إيه سعودي جوايس قبتين قنصليات إيه دبلوماسية سعودية يلينا ماشي الجو جوي تاس ده موقف كأنه واحد داي وحس حدا ما قال عن كأدن سيدو كله دلال كله أو يوروبا سويدنا إيه سعودية جوايس قبتين قد يد إيه قبتين مقام فيرنا قد يد سعودية أيها سحنا لا أيد وا تاجرنا مريكان كيوم حاكورا وحاس قبتي دل كله سيدو كله وا تاجرنا مريكان كموقف كيسا سحنا لا تاس معنى هذا ما لكن أنا جي سويدن علاقات ما كله قوسن برجاس كونسوليد سعودي اللي جوينا أنا جاي إيران على غاد ما كرب وصل ما أنا كلا تيجي واسم الجون كذب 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 قضية دا قضية جيس أفريقيا لو كنت وني سديت وحائس بدلي هنان كي دولة ديد كتشر إثيوبيا وحائي بدلي دا في أحنا كلي واحد استخدمت جيس أفريقيا هذا حصل تو تسهيلات بدن إلا سمايو أو بدن على دقاق ودك دقاق يسئيو وح بدن إن محانكو راداي وارن أو مبدئيا آدو في عن آني قانا عن تاغير سانا هاي انتي أو معاونا مسكح فرونو دانا آي تاغيري كرتو لكن وحواي الددك وحسكو در سانا يو وإن اي دد أو إلا حد واسمين حدان لديين حتى إسو دقما وإن لديين كرا دد إسو دقما نغوشيش وذا حاجون كرا وحال لغا وذا حاجون اي قلو والبا اي رابطان كيدا ميسك سو صاري كرتو او قلان كرتو ديدي كرتو لكن مركا آذان لهين اووديه ايو تولسك اما آليات كي آد كن نغوشيه اتقرين كرتو وحكو ديدي كرتو وحكو او قلان كرتو وحكو بدلي كرتو مركا آذان لهين ان آد كا قيب غشيد بارتنرشيب كا سحماها كو ترتيب أي وحنا أوب باللودان أي حبون سوماليا ظروف قارة كسوغان تاي إلى مال أو معينة إيسو قارتو آنيغا وحان قبا مكاقيب قلي كرتو إسكو ميلان كي إصلاح قلقة سلاسة مكاقيب قلي كرنو لأن دبلوما أودين دبلوماسي ذات أودين محوة هاي الدل أودين قارنمو انتبا ولي وظروف قارة كسوغان هاي دباطان هاي ستو إنا كبح القبانا marka dalal dhisan oo wuxuu ay dhisan yihiin oo siyaasadkoodu ay dhisan yihiin oo waxa dhisan muqammil mi karno waliba dhinaca siyaasadda waxa kale oo nasiib darro ahayd ee dawladdeena inaanay noo sheegin oo aanay public ka dhigin waxa uu isku darsankaas iyo isku milankaas waxa uu yahay oo aanan ahayn in aan xuk ka helno madaxda kale ee dalalka kale ra'iisul wasaaraha Ethiopia noo sheego waa isku darbiyaa yira afar dekadooda Soomaaliya la siinaa yira siyaasadaan ka midoobaynaa yira hal baasaboran yeelanaynaa yira laakiin marna madaxdeena inta dadka soo hor fariistaan mashruuc aan socdo sidaanu nayahay meeshaanu la rabaa inuu gaaro danahaanan ka leenahay nolooma soo bandhigin wuri marka article ka aad sheegtay oo cinwaankiisu ahaay Soomaaliya
waa inay horta lugaheeda isu taagtaa intaanay meel kala gelin. Fikirkiisa intaasuu ahaa. Markii xilka aad ka degtay, imisa wadan ayaa cilaaqaadka Soomaaliya hagaagsanaa? Imisa wadan ayaa wadanka xalay? Ama xumaa ama isdirin? Maya, dalka aniga horta uguma imaanin dalal colla ah oo hadda la dirirsan. Aniga uguma imaan dalka. Dalkan hal cadow lahay markaan imaanayo, welina waa leeyahay, waa Al-Shabaab. Cadow kale oo hadda annaga nagu taagan markaas oo Soomaaliya ku meesho annaga dagaalkiisii inaan sii wadno aan ku qasboonaana ma jirin. Laakiin muddadii xilligii kala guubka ahaay ee ku meel gaarka ahayd aan ku jirnay ayaa waxay sababaysay dalal badan inaan cilaaqaad nala yeelan. Dalalka weliba waaweyn oo kaalmada Soomaaliya geysan kara oo caalamka maxaanku yidhaahday raadka ku leh. Markaan aniga imaanayay safaaradda dalka joogay, safaaradda Ethiopia waa joogtay, safaaradda Libya waa joogtay, Yaman waa joogtay, adiga dhowr safaaradoodaa joogay oo dalalkaas muxuu ahaa sidaas ah. Safaaradda Djibouti dabcan waa joogtay iyadana sidoo kale. Annaga markaan nimiday oo ku meel gaarnimadii laga baxay, laakiin waxaa soo bilowday markaas safaaradaha reer galbeedka iyo safaaradaha carabta intooda badan oo 40 safaaradood iyo in la mida gaaray oo aan annagu warqadii aqoonsi ka qabtay aniga oo dalka dib u yimiday, safaarada ka furtay ama magaalada ka furtaano ama maxuu ahaay xaalana gudihiisa ka furtaane. Taasi marka daliil waxay u ahayday yacni horumarka diblomaasiyaddeena ama siyaasaddeena arrimaha dibadda ay gaaraysay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan samaynay siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo la yaqaano foreign policy, qoran oo la yaqaano oo ilaa maanta websiteka wasaaradda arrimaha dibadda haddii la galo ku jirta, qof walba waa soo download garaysan karaa, waa arki karaa. Siyaasad arrimo dibad oo qoran oo meel loo raaca leh oo hadhow waa ka weecateen iyo waa la qalluuciya la dhihi karo documented ah markii ugu horreysaan yeelanay muddadii ka dambeysay muxuu ahaay dowladdii burburkii dowladdoo dhan. Sidaas daraaddeed annaga mabaadidaas aan hore usoo sheegay aan nahagaysay dalka intaasaa timiday. Nasiib darro dalka diblomaasi caalamiga maanta Soomaaliya adduunyada sida ay relevant uga tahay diasporadeenna ama qurba joogteenna dal kasta joogta oo ku nool oo talo ku leh oo siyaasiyiinta dal kasta ay codkooda rabaan oo ay Soomaaliya maxuu ku waxaynayaan oo u baahan tahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysato. Sidaas daraaddeed dal walba in uu safaarad ka furto Soomaaliya uu yimaado gadaalaa laga soo riixayay oo ama diasporada ha noqoto ama ha noqoto yaa kalifi. Annaguna dalalka caalamka oo dhan waa soo wada dhaweynay waana waxayna. Matalan dalalka qaarna waa xiriir caalami ah oo caadi ah nagala dhexeeya, qaarna waa strategic. Leenahay uuna taabanaya oo si toos ah uuna taabanaya, qaarna waxaa laga yaabaa inaanuna taaban ama si dadban noo taabto. Matalan dalka 2017-kii aniga xafiiska waxaan ka tegay annagoo dal aan cadow nahay oo nala dirirsan aanu jirin, waxaan ka tegay dalalka istraatiijiga ah oo muhiimka noo oo dhan annagoo cilaaqaad la leh oo safiirada dalkooda ka socda ay noo joogaan, safiirana ay noo jiraan annaga, ugu yaraan annagu ay safiira noo joogaan dalalkaas. Sacuudi Arabiya safiir noo joogay, Imaaraad wuu noo joogay, maxaanku yidhaahdaa dabcan Qatar waa noo joogay, Kuwait waa noo joogay, Masar waa noo joogay. Masar weliba safiirka noo joogaayey safiirka Masar iyo wakiilkeena jaamacadda carabtu ahaay. Maanta Masar safiir nooma joogo, macnaheedu waxa waaye jaamacadda carabtana wakiil nooma joogo. Maanta Sacuudi Arabiya safiir nooma jiro. Ganacsiga iyo horumarkii waxaan sheegaynay annaga Sacuudi Arabiya si u socda lama yaqaan. Shaqaale intaas dheegoo Soomaali ah jooga Sacuudi Arabiya oo ka xamaasho ka shaqaystahay kama warqabi karno. Haddiiba safiirkii aanu joogin qunsuliyadaha iyo maxaan ku diblomaasiyada kale wax badan ay qaban karaan, laakiin safiirka waayo qofka. Sidoo kale maxaan ku raadaa Imaaraadka Carabta Abu Dhabi maanta safiir nooma jiro, ayaga safiirkooda waa joogaa laakiin annaga nooma jiro. Sidaas daraaddeed waa dareemi kartaa maanta safiirada ama dalalka istraatiijiga cilaaqaadka lena waa Ethiopia Eritrea.
waa siyaasadda dowladdeena leh waay wax kale aniga uma arki karo. Annaga dagaal hadda weyn oo Sacuudi Arabiya nooga yimiday ama aan ognahay oo Masar nooga yimiday oo colaad nagu qaaday oo nagu annaga waa jirno waa maaray Sacuudi Arabiya waxaan leeyahay Masar iyo Ethiopia waa is haysteen, webiga Nayl waa isku haysteen, waa joognay labadoodabana cilaaqaadan lalahayn. Maxaan ku irahdaa Imaaraad iyo Qatar waa is haysteen, weligood cilaaqaadkoodu boqolkiiba boqol ma ahayn. Maxaan ku irahdaa Sacuudiga sidoo kale waxa ay u baahan tahay waxay tahay annagu inaanan ku dhex milmin waxyaaba qaarkood oo aanan aad u dhex gelin oo aanan u muuqanin inaan la kala safanahay. Ma marka qaarkood kala la safashadu steps cadcad oo muuqmuuqdo la qaado maaha, ama waa perceptionist ama waa diblomaasiyad qarsoon oo aan la arkayninoo dalalku ay isla fahmayaan oo kaasoo muuqato laga arko waay. Marka muxuu ahay Kenya annaga qadiyadaha ugu waaweyn aan dhex yeelay Kenya annaga Jubbaland waa ku kara aragti duwaneed, laakiin Jubbaland annaga Kenya kalama heshiinina Jubbaland aan kala heshiinay iyo dadka reer Jubbaland aan kala heshiinay maraan kala heshiinay sidaan u wada heshiinay ku dhammaatay. Kenya annaga qadiyadda weynoo la garanayo oo badda aan dhex tiilay, laakiin weligeen cilaaqaadkeenna mana kala go'in mana ciriiriyoobin. Kenya annaga masaalix aan ku kala duwanaana diyaaradooda jaadkan joojinay wax badanaan waxayna annagoo markaas wax kale kuma kala duwanaanine shirki wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo hormuudka ayaa meeshaan yaa jiray reporter uu ka ahay waxaa yeelay head of stateski IGAD oo dhammaan meeshaan isugu yimiday oo madaxweynaha Kenya uu ka mid ma qabin dhib ma qabin dalalka dhan cid dhib nagu qabta ma jirin. Sida standardka ee adduunyada ay u macaamisho oo xadaariga oo dalna aanu diidi karin yaan ula maca dalalku qaarna diblomaasiyada caadiga ah in la ilaaliyo u baahan kuwii oo strategic maxaan kura interests idinka dhexaysana si gooni waa u macaamili kartid, laakiin waa inaan mar walba xasaasiyaadka la ilaaliyaa. Waxyaaba qaarkood in la siyaasadeeyo oo public loo sheego oo maxaan ku irahdaa laga dhigto muxuu ahay political platform madaxdu ay sharaf iyo heybad ay ku raadinaysa ma aha. Consistency ama joogto siyaasadda diblomaasiyadu waa inay noqotaa. 2007 ilaa maanta waxaan arkoynaa diblomaasiyadeena dalkii shalay aan saaxiibka lahaynaan maanta la dirirsannahay, kii shalay aan la dirirsanaynaan maanta heshiis la nahay, kuwo kale daraadood ula dirirsannahay. Waxaas meel ay diblomaasiyadu wax ku taabi jirto. Taas waxaan rabaa inaan diblomaasiyadda aan ku joojiyo dhinaca doorashooyinka. Fahamkaaga iyo xogta aad hayso waxaa laga yaabaa wadahadalka ka dhacay macluumaad aad sheegto iyo kuwa aad sheegay waa xasaa aragtideeda. Ma kula tahay arrinta Jubbaland? Jubbaland waa goboleedyadii xilligii adiga aad joogtay dhismay 2013 ka hor aan u dhismay qaab oo aan habooneyn. Maxaa ka dhacay doorashooyinka iyo cilaaqaadka Kenya ee Soomaaliya? Fiiri gurigaaga albaabkiisa dad oodan weydo, qof walbo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa kusoo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato ilaashitan waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan keligee ku noolahay layma faragelin karo maaha. Annaga adduunyada waa faragelinaa si fiican isu xun midaan ku faragelinaba. Shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagixiso. Waxaan rabnaa marka Jubbaland dowladdan nidaamka federaalka qaadata ee curdanka ah ee dhismayso isku dhacdhac iyo kala ra'yi duwanaanshi isdiidiidma lagama waaynayo. Shalay ay soo jirtay maanta waa jirtaa, berida dhowna waa jiri doontaa. Intii ay ka adkaanayaan oo rukumo adag ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeena dastuuriga ah. Annaga marka taariikhdeenni dagaalada sokeeyo soddonkii sano la soo dhaafay markaad dib u madacdood fiiriso waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanayay 80-meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magaca u galo ama kaalmo iyo xoog haga doonteen
nin kaloo soomaali ah qof kaloo soomaali ubuu ka cararay iskama jeclaan iskama caashaqin kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqday kenya dalxiis uma tegan kenya soomaali kale oo dalkan jooga ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey madaxdeennii qaarkood oo 1977 etoobiyan dagaal la galnay meel xunaan kala gaarnay ciidamada etoobiyan jibinay cadaawad badan dhacday waa fogeynay bila gudahood saraakiishii ciidamada etoobiyaanka jibiya ayaa cararay xuduudda ka gudbay etoobiya magan galay soomaali kale ka cararayeen jacayl iyo caashaq etoobiyaan u qabaan uguma tegin arrinta marka waxa waaye siyaasaddeenna arrimaha dibad arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh iyadoo la eryay ayaa loo geliyay kenya ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen berina kuwo kalaa laga yaaba etoobiya inay naf bidaan maalintaba kuwo kalaa laga yaaba xuduudda ka dhig jabuuti inay naf bidaan maalintaba kuwo kala meel kasii fogfog inay naf bidaan mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacay inay dalka isku hayso dadka siyaasadda ku jira isku hayso ee qabkooda ma marka qaarkood iyo dadka waa middaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane ma ahe bala ajnabi iska jeclaaday xagga aaday caashaqayaa keensaday ma aha axmed midoobe iyadoo loo yaqaano hogaamiyaha jubbooyin ayaa ka dhismaayo daraq badneed waxaad ugu yeertay madaxweynaha jubbaland madaxweynaha waxaa ku naqanay baarlamaanka doorto oo dadku ah markaas sidee u suura gashay iyadoo hogaamiye ogol yahay inaad adigu kismaayo tagto aad tiraahdo madaxweynaha jubbaland wuxuu ogolaayay waxa kale horta waxa waaye ogaal badanaa aa kaaga maqan waxay u baahan tahay in la ogaade waxaan rabnaa annaga ninka madaxda ee mas-uulka ah ee qarankan soo kabanaya ee duruufaha adag ka soo baxaya inuu isku hayo isku keeno isku soo celiyo loo baahan yahay wax badanaa laga rabaa inuu xeeriyo quluubta dadkana waa waxaasi ma aha dadka waxaa la yidhaha dadka farqahooda layskuma xiri karee qalbigooda la isku xiraa annaga markaan axmed madoobe madaxweyne waaye aan dahaynay dadka reer jubbaland quluubtoodaan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay kenya kasoo jeesan waa ka keenaynay jubbaland dhismaheeda ayadoo karin xaafadda la yidhaha nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan aniga xafiiska imiday sebteembar 2012 markii dambena isku daynay waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay naga diideen inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen xaajadii markay meeshaas marayso waxaan go'aansanay inaan weydiino dhaana maxaa rabtiin waxay dhaheen dibadda inaan ku wada hadalnaa rabnaa soo hadalno markii u dambaysana aan dibadda aan dad soomaaliyeed aan kula hadalno dibaddaan tagna waa soo heshiinay gudahaan ku soo noqonay heshiiskii sidii loo implementgareynaya kalsoonidii mar walba meel usoo gaaraysay meeshaasay gaartay axmedna maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay dadkiisu doorteen baarlamaan doortay uu qabay annagaa baarlamaankana aan shaki ka qabnay doorashada shaki ka qabnay usha qaadis iyo jiidis waa isla gurigeynay haddii uu hogaamiye inuu ahaado uu nagula shaqaynayo laakiin madaxweyne inuu ahaado si kasii fiican uu noola shaqaynayo sida fiicanaan door bidnay sidaas ayaana muxuu ahay aan u aqbalnay asaguna waaqabiya doodaas maalintii aan heshiinaynana waaqabiya maalintii madaxweyneaan dhehen intuu dhexayso dhan waaqabi aniga dadkayga i doortay maxaanan u mudnayn inaan titleka madaxweyne aan qaato madaxweyneyaal kalaa jireen marka annaguna dadka quluubtiisaan ka shaqaynaynay dhibna kuma qaba inaan madaxweyne dhahno maantana weli in la yidhaa ma qabno lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato maalina laga yaabaa in laga gudbo titleka madaxweynaha la bedelo magac kale loo bixiyo laakiin maalin walba wixii shaqaynaya laga shaqaysiiyaa laba bilood kasta madaxweynaha jubbaland asoo xamar yimaado oo nlft kamida oo madaxweyneyaasha kale oo sidoo kale ay yimaadaan jubbaland u gaar ma ahayn dowlad goboleed kastoo dhismaysay
koonfur galbeed waa ogtihiin lix gobol iyo saddex gobol wixii naga raacay, galmudug waa ogtihiin wixii naga raacay muxuu ahaa dhuusamareeb iyo cadaado iyo gaalkacyo oo saddex maamul ay kala joogtay. Galmudugaa joogtay, ximan xeebaa joogtay, ahlusun waljamaacaa joogay, meesha ay kala taagnayd oo ka keennay. Hiiraan iyo shabeellada dhexe waa ogeydeen, hiiraan state iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hiiraan aad keliga dowlad goboleed iyo ma ahay laba gobol waaye aan isku darno, dhibkii naga soo gaaray intii juhud aan ku bixinay wax si sahlan loo keeni kara ma jirin. Laakiin annagaa go'aansannay inaan qabkeenna intaan hoos u dhigno, dadkeenna hoos u tagnay, la fariisanno oo daqaadis iyo jiidis waa isla gurigeyna, waana gurikeenna annaga waqtigeenna. Waa mahadsan. Hay-adaha dastuuriga ah ee wadanka xilligii aad joogtay dad badanaa fahmayo hadda fadhigan caawa xildhibaanaha iga muuqda oo aad iyo aad waxaasna u fahmay. Dastuurkeenna waa og tahay imbagaasi marka lagu soo heshiiyey oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay chartaraan cahdi aan lahayn, cahdi kumeelgaarka aan dhihi jiray 2012 markii halkan xamar la isugu yimiday erga soomaaliyeed oo 850 inay ahaydaan jeclahay isku timiday. Dastuuraa lasoo darafti ah oo qabyo qoraal ah lasoo hordhigay, waa ka doodeen. Dastuurka waxay u ogolaadeen qabyo qoraal inuu ahaado lagu dhaqmo ilaa laga bedelaayo dastuurkaas, laga dhammaystirayo. Sida loo dhammaystirayana dastuurka laftiisaas qabyoqoraalka ah oo dastuurka qabyada ay ku taala sida loo dhammaystiraayo waxaa ka mid ahayd dastuurka ku meelgaarka ahayd maadaama baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba aqal, labadii aqalna aanay jirin oo hal aqal jiro, labada halka aqal ee jiro oo golaha shacabka ahay inuu sidii labadii aqaloo kale oo u shaqaynayo uu sharci u leeyahay awooddaasaa la siiyey. Sidii loo qaatay golihii shacabku wuxuu u shaqaynayaa isagoo labadii aqal ahoo kale ayuu u shaqaynayay. Waxaa kaloo dastuurka uu qorayay baarlamanka sagaalaad in uu dastuurka dhammaystiro oo afti loo qaado oo la hagaajiyo. duruufii xaqaaiq ah naga hor yimiday waa suurtoobi weys intaas inuu jiro. Macnaheedu wuxuu ahay dastuurka ku meelgaarka ee jiray inuu baarlamankaas la eg yahay ku dhammaanayo, xilliga baarlamanka inuu ku eg yahay oo baarlamanka laga rabo kii kale inay loo gudbi lahay inay sameeyaan. Haddii kii kale loo gudbi lahay aan la samaynin, kanna waqtigiisa uu dhacayo, maxaa imaanaya marka dastuur la-aan? Taasaa marka annaga aan ka gudubnay oo aan wadatashi dheer ka bacdi baarlamankii joogay loo geeyey in uu tacdiil ama isbeddel uu ku sameeyo qodobadii dastuuriga ahay ee sheegaya dastuurkan waqtigiisa inuu intaas ku eg yahay. Inta laga gaarayo baarlamanka markii horeba loo yiri baarlamanka sagaalaad ayaa dhammaystiraya dheen, maadaama uu ka gaari waayey baarlamanka tobanaadaa muxuu shaqadii loo gudbiyey oo laga rabaa inuu dhammaystiro. Baarlamanka tobanaadna waa kan hadda jooga, isagiina sababtu wax kasta ahaatee shaqadii ma qabsoomin, ma qabanin, shaqadii la qabalahay ma qabsoomin. Sababa ay u qabsoomi wayso waa sheeko kale, waa malaba inaan aad u galo, ma qabsoomin. Soo meeshiiaan taagannahay marka, meeshii 2016 aan taagnayn ay dastuurka iyo dhinac walba dalkan sidiisaba waxaan rabaa inaan dhaho 2016 meeshuu joogaa maanta dowlad ahaan 2016 dastuurkaa meeshii jooga, nidaamkii doorashada meeshii jooga, nidaamkii garsoorka meeshiisii jooga, walax la taaba karo oo siyaasad ah oo dowladnimadii maanta waa lagu daray la dhihi kara ma jiraan. Waa sababta kaliftay doorashadii 2016 aan u noqonno in la yarada, iyada oo 2016 aan ku wareejinay dadkii xilka nagala wareegay nidaam qoran oo soo jeedin sida oo looga bixi karo doorashada 4.5 iyo 2020 haddii la gaaro waxba lagama qaban. Marka doorasho dagaalkii way bareeyeen oo walaalay ka dhigeen beeran doorasho.
وكادي أيدي أقول لي اسكو هايستاون أيدي الحقيقة ومدي فرطة دريسين سيغنيفيكانت يعني معنى نحر ملها نحر سياسي دو وين كومي جرت كنت قفوضة وحدوروني سبقولات دورة دون تانا سيدو كالاواي نحر سياسي دو وين كومي جرت لكن هدي أيدي اللي سيدي هدانا أي سيد اللوغو تلقل انت اللوغو سيد اللوغو يشي انت اللوغو مرسي اللوغو دقن قليلا ما ننتي اي وحاسي ان شيسكو وقري اني صوب اللوغان والصوداف مرا الصوداف من رباض الصوداف من سيد حالا الصوداف اي يدي يابل السعسيو اي ما هاد ما با اي يدي ما بقي مين اي يدي ما انت دي سعون لهيد اي يدي انبربنين اي يدي يابل سعون ويدي مركب عان ربا لابكن اللي حتبنا جوغنا ارقان جوغنا دور شدد بنا جوغنا عاصمة دي دولت قبلت كان جوغنا أضياش دقن كوا جوجنا أنا أقول أبو حمد دالنا إن أن أوبجكتيف يعني إن أن إحنا نو أو أن واحد شك جلي كرودن أن دافنا أو وحي بد ريفرنس ما لقى تحرع على تحرع إن أن أو قرانا أو أضياش دقن كوا حنا نو أو بقول يصدر الشمتي وحي كنول وحي دنتين ولا بدليا هذا أضي دقن ماذا لير أضي دقن ماذا أنتو قبل أو أنتو كذا ماذا ما أنتو قف قرنا زمان مركا شاكذا سوا شاكك ودبودع سياسات او دالك كدع عيواي وحان جعلالا الموضوع الهامين كالإنقوني كل جيساء او عقوبة عيائي شأني أشياء عقوبانان قلو لكن دستور وقدم عنه صاري قدومي بارلمانك لبدا أقل اي بارلمانك اي مدحوينا او اي ارنتا سياد وخصوصي سيئان عنيك كل حدلي ورجيني ان اي هدي حصوصنا عيين اي كجرين نو مشيغنا دي نو شيغ لاين هو شاسا جيرتي وا كوجيرنا ايدي لاين وا امسلين ان انا هادلنا من لو باحنا لهين لكن وحبنا لو مشيغن وخينا وا اوجينا ديتسكي تاريخ ديال اوجينايو مانو ولبا مخو اسي سوت مركه ان انا هادلنا كو قصبوناناي هادلكين ان هاد ان لا قاطي ان كلا ولي ما اوغين ان ان ارغنا امنا لو شيغو جلان لهين ان كاسو او رالا او بارلمانت او ارنتاس غدوميها غلا شعب او كهاد وحان لجوجا كوح كتر سن برشة ريت وعند لقيا بينا سديت سنة توصل سنة كوح كتر فني حكومة لم تدور الشعب وحان سريجين بعد عدو دبوا وقت حال شعار ولد درب ولد يلا ولد درج حتى يفصل نحن نقول نقول بيجي حان حاشا لله مدعونا ان لو عيبايو واخ او نمدين صحما ما نجيران قباني عربا دورشدي 2016 دات كان ماشا فديو خيارتا قار بدن وكميدون غرانيا يان مرقاتي اوغا دغنيا 2013 مركان نيميداي لبكون إلبي تمن آخر كيد يعني مذي لبكون يسد حيتمن وحد عني أفر سنة وقت جابا وعي محد عي أفر سنة مركز أمانس لأن أنجو تاريخا لنا مدعوين عبد القاسم صلاح حسن على وصول دورت جيبوتي لبس سنة وترم على وصول دورت لبدي سنة مركز أمانس يصير كنا ما توا قرنينا سي أوردريد أو نظام أو حلك اللي سكون يجي أو سومالما كما دمان كلا أوردين كنا ما تي مدعوين عبد الله يوسف على صوت دورة تيرم كيس ما دمان مدعوين الشيخ شريف أو تيرم كيس المينستري ظروفه جرى أوجد وكل مينستري موين كان بالا أكون إيه أدوية دي هذا عادي أنا جا وحاء مرك أن كفكرني لا بكون إيه لحية طبعا سيدا سوك الإنا ريد عين ما أنت شقدي رأم بلاوم لا بكون سيدا طبعا هيك سجل لا بكون إيه لحية طبعا فيشن 2016 لا بكون سيدا طبعا على بلاوي إن لا يسكوك أنا دت Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa gudiisa sariimid la yiraado law aan dhax dhigno dhaano warshide saan waa dastuurkeena waa kan dalki waa kan durufiis waa kuwana 2020 sidee uga gudbi karnaa shirkaas wuxuu soo saaray wixii lagu magac daray golaha National Consultative oo soo saaray Form and Council oo sideetan iyo laba qof misidati loo qof ah oo diya qurba joogta iyo gobolada iyo maxaa ku raaday bulshada rayidka dalka iyo dawladda iyo baarlamaanka inta ka wada kooban
shirar ay ku qabteen gobollada oo dhan ayagoo dadka weydiinayo sidee wax la yeelaa. Markay soo noqdeen shir weynaa la isugu yimiday, waxay dhaheen 2020 doorashadii la rabay ma dhici karto. doorashadii la rabay in la qabto lama qaban karo. Infrastructurekeedii oo dhan waa maqan yahay, lagumana dhisi karo muddada dhiman. Maxaa la qaban karaa mugaas? Aad sheekadeedii meesha ka bilaabatay, si rasmi official 2015 bilowgeedan waxaan u bilownay inaan dhahno muxuu ahay dalka doorasho kama dhici karto. Baarlamaankii dalka doorasho kama dhici karta, maxaa ka dhici karo? Meeshaasaan horta kasoo bilownay annaga, kugu soo booda ma ahayn. Mar walbana institutionska dastuuriga ay taladaas ku jiray national iday ahaayeen, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahay xubin ka ahay golaha guddiga joogtada baarlamaanka. Mar walba waa la brief garay jiray qadaayaadka waaweyn ee dalka ka jiro dhan. Waxaan rabaa marka inaan xuso meeshaas meesha u dhiganta. Marka maanta teeramka aan joogno, bishii Juulaay 2020 ayaa ugu horreysay madaxweynaha jamhuuriyadda maruu afkiisa ka sheega doorasho. Kelmadda doorasho inay madaxweynaha afkiisa ka soo baxdo Juulaay 2020 ugu horreysay rekord waayo. Qofkii haya wuu soo saari karaa madaxweynaha doorashadeena saan saanay noqonay 2000 iyo maxaan ku yiraahday 1. Waxaa kaloo marqaatil oo rekordka ah guddoomiyaha hore baarlamaanka Jawaari 2017 guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaanka inuu inta shiriyey iyo guddiyada baarlamaanka ee maxuu karaa doorasho inta shiriyey inuu yiri 2019 doorasho ma dhici karta yaana la dhihin. Maanta wax cadbalaan cad oo lagu gaaraya keena oo aan annaguna idinkala shaqayno 2020 siday doorasho u dhici lahayd. Haddii aanay dhici karinna hadda ma dhici karta hana la dhaho ma dhicin. 2020 bishii meeqaadaa la yiri doorasho qof yocoda ma dhici karto. Doorasho qof yocoda dhacayso, doorasho madaxweynuhu dadka dooranayaana dhacayso, doorasho inta aad dhacayso dadka confusion iyo walaahow iyo mal awaal waxaan jirnaa lagu soo maaweeliyey. Maantay xaqiiqadii timiday, meeshaan laga fursan karin. Waa ilaahay maadiis in maxaan ku yiraahdaa bal xataa tii dad baneyd oo 2016 aan naqiinay ee iyadii hadda waxaan taaganahay iyadii ma suurto geli karnaa. Hadda baarlamaanka annaga dib baa noogu dhaco, laakiin waa soo socoyay. By this time October waqtigaan xildhibaanaa joogay, December aa dhammaanaysa, January aa la joogaa. Haddii xataa fiiro doorashadii ama waa inay waqtigeeda ku dhacdaa ama xataa waa inay waddada kusoo jirtaa oo soo muuqataa oo la dhihi karo waa taa halkaasay soo maraysaa meeshaasay joogtaa. Waqtigaas yarka ha u dhimane, waana soo gaaraysay. Aan sugno xataa waa wax la qaadan karo. Bil aan sugno, isbuucii aan sugno, 2 bil aan sugno, 3 bil aan sugno, saasay ku socotaa. Maanta meeshaanay soo gaartay ama waxaana dhimay. Wixii doorasho lagu qabalahay waa laga heshiiyey, moralkii doorashada waa laga heshiiyey. Wixii annaga 2 sano aan kasoo shaqeyno dhibka nagu qaatay 2 maalmoodaa looga heshiiyey, waa dhammaatay. Meel uu yaallaa dhaqan gelintii waaye. Hadda waxaa la isku haystay ha bis guddiga guddi ayay ku dhawaaqday doorashada midooda musharaxiintu waxay ku dhawaaqday guddi. Waxa ka ogtahay si fiican ma ulama socdo, laakiin wuxuu u muuqataa in yani siirka iyo mustaqbalkiisu ku saabsan inay labo guddi ay keeni doonaan. Taas ku muuqataa maya annaga horta waa hal mid inay caddaataa la rabaa. Heshiiskii doorashada ee dhuusamareeb 1, 2, iyo 3 madasha murashaxiinta iyo annaga tii nooga horreysay xisbiyada qaran, madashii xisbiyada qaran waa taageernay, documented waaye. Heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray oo u dambeeyana waa taageernay. Mushkilada heshiiska iyo moodalka kama taagna. Managementiga sidee loo maareynaa doorashadii waaye? Wax la ysku haystee? La yskuma haysto heshiiskiina, la yskuma haysto baarlamaanka federaalka la geeyaa ansixiyey waa taageernay. Wax aanu baarlamaanka ansixin yaa meesha yaallo? Waxa waaye habraacyada waaye. Habraaca baarlamaanka federaalka ma ansixinin, sharciyad ma haysto. Waxaan sharciyad haysanina wada ogolaashay u baahan yihiin. Waxa in dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan u baahannahay waa tan.
nimankii uu ka dhexeeya isla ogolaan la iskaba dhaaf annaga bannaanka ka joognay, nimankii heshiiska ku soo heshiiyey ee isla ogolaaday ee heshiiska heshiis ahayoo gaaray ayaan muxuu ahay brotokoolladan muxuu ahay aan isla ogolayn oo isku diidan maanta, annaguna waa diidanahay, waxaan ku diidanahayna waa soo bandhignay. Taas waa baab marka dadka soomaaliyeed inay aad u fahmaan aan rabo waay. Guddiga aan magacaawnay guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka la yidhaha, horta guddi doorasho oo biri inay doorasho qabtaan loogu talagala maaha. Wax kasta oo doorasho dalkan inay ka dhacdo oo si nabada ay ku dhacdo keenaya ayay ka shaqeeyaan. Cabsida laba madaxweynaha la midowga murashaciinta soo ma jirta ee dowladda madaxweynaha iyo xukuumaddiisay jirtaa, doorasho inay qabtaana laga rabaa, inaan soo istaagno nala doortaan rabnaa doorashaha qabtaan. Sheekada meesha ku xiranta.
intan masaleena la laabanana intan guurna bariga eeshiya iskama degi karno markaan reerka isda jooga aan isdirno oortaan inta rarnaan ka guuri jirna soomaa goob cadaawo waa goobta inta dhaanaa ka tegi jirna kama tegi karno iyaguna inta masalahooda la laabtaan laatiin ameerika ma degi karaan laba option aan noo furan annaga ikeeya inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo inaan maxaan ku idhahdaa aan siyaasada ay noo ahatay naga dhexayso nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano middaas dambaa aniga aan door bidayaa middaas dambena ma aha muxuu ahaay waran ebel warankiisa yaanba ka tuntay ma ahane waxaa horta waa iloobay maamadaadii nimaa warankaagu gelo warkaaga ma gal waxaa barbar taallo warankaygii aniga yaanbaan ka tuntay ninkii yidhi colaadoo dhan meeraha intaan iska dhigaan beerfalow kusoo jeestay iyo tacab ninkii yidhiyaa barbar yaallo horta markaa zero enemy weligeeday soo jiri jirtay warankaygii ayaanba ka tuntay zero enemy waay marka taasina waxaan qabaa waa sidaas kenya cilaaqaad fiicanaa naga dhexeeyo masaalixaa naga dhexayso amnigeennaa isku xiran dadkeennaa isku xiran hal milyan raalli ahaad dad soomaaliyeed oo hal milyan oo qof dhaafaya ayaa magangeli u jooga kumanaan kaloo soomaali ana ganacsi u joogaan magaalo kastoo kenya ah ku meelaha ugu fogfog jooga joogaan alaabta badeecada geeyaan soo waa sidaasaan isugu dhex noonahay weliba annagaa saas ugu dhex nool iyagu boqolaal qof oo hoteelladeena ka shaqeeya ama macalimiin jaamacadaha ka ah laga yaabaa inay joogaan dadka saas aan isugu dhex jirno oo masaalixdeen ay saas isu dugsan yihiin waxaan heshiis fiican iyo cilaaqaad fiican aan ahayn option ay ma qabno kenyana dabeeciyan iyo dowlad ahaanba riixideeda iyo waxeeda ay badan yihiin ama ay adag yihiin maa dalkeeda dhaqaalihiisaan saameynay tuurisimka dalkaasaan aan baabi'inay wax badanaan kharibaad ahan u geysanay oo soomaaliya uga tegey raalli aan ka ahaanin annaga eh laakiin waxa kharibaadda oo kenya nooga yimiday oo inta noo yimiday waa yaryi nolol iyo muxuu ahaa shacab wanaagsanaa naga jira kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annagii kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga io kenya cilaaqaadkeena inuu xumaada ama jiro yas waxyaaba oo kale ra'yi duulaan karnaa aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay arrinta kenya somalilan arrinteeda si u handhalgaraysa aniga kuma raacsan lama qabo ilama qumana laakiin taas dee meesha adduunya ku dhammaanaysa ma aha waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagoo ayna dhibsanayeen inaynu naga go'in cilaaqaadkeena ayna xumaynin safiirkooda aanay naga qaadan inala joogeen kenya waa ogtihiin waxay ku dacwootaa soomaaliya badda laanka ay rabtaa hadday ku guulaysato kenya laan lookil ay naqanay khataraan ku jirnaa ayadoo dareenkaas qabaan haddana dadka kenyaatigaa cilaaqaadna nooma goyn safiirna nagama waxan nalamana diririn ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaanay go'aan ku gaarin somalilan qadyadeeda waa qadyad soomaaliyeed xalkeedana soomaaliyau yaallaa diblomatic pressure lagu abuuro somalilan oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamigaan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaah nooma keenaysa somalilan way sii fogaynay xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo taiwan iyo china miday lahay china maa xoog ku yar yahay vito bower leh adduunyada joogto jasiiradda yartoo taiwan waa diblomaasiyad barashar waa ku keeni weysa united nations kasoo racday
mise ka barashalgaray dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosa dhaqaalan ku siinaha wax kastay ku sameeyeen taiwan waa jirtaa waa joogtaa somalilan xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo soomaaliyeed annagay naga rabtaa. inaan jeclaano soomaalilan noogu imaamayso noogana fogaamayso hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda soomaalilan ayay noo jirtaa. marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda soomaalilan ma jirto. qadiyadda soomaalilan soomaaliya iyo soomaalilan ay ka dhexaysaa ayagaa laga rabaa ina geedhiiranaan waa inaan yeelana aan ku wajahno dadka soomaaliyeed ee waqooyiga soomaaliya deggan aan ku dhiirano aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan aan ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino annaga mas'ale annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye horena waa usoo lahayn maantana waa kasii daru haynaha kama soo raayo hayn khaliijka ayuub khaliijka u sheegay aniga maogo khaliij anigoo meel cadow noogu ahaa ma aqaan dalka anigoo burbur ka dhacay wixii ugu walba suuqa bakaaraha suuqa bakaaraha mugo ku qanacsan waayay dambiishiis yartaa kusinta ku qaatay dubay la degay milyoneeraan ku samaysay dubay soomaali ah oo maanta joogo shirkadaheena markii halkaan sharciyad lagu rajistar garay markii la waayay xagga inta la geeyaa laga rajistar garay dubai waa wada degayin xarumay ku leeyihiin kambani soomaaliya ka jira oo significant oo macno leh oo aan dubay xafiis iyo xarun ku lahayn la joogo jaamacadaha dubay imaaraadka ku yaallo dhan ayaa arday soomaaliya dhigataa waa joognaa annaga waqtigeenna ciraaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad maadaama yar annahay dowladda imaaraadka carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo howl weyn oo jaaliyadda soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen waa joogaan maanta kow laba saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineera ah oo muxuu ah hilaalul axmar imaaraati iskuulaadka ee halkaan ku dhistay ay ku laheyd ka baxay dugsi sare uga baxay ee jaamacada inta tegay suudaan tegay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka soomaalida daaweeye waay isbitaalay fureen maalinka 3400 oo qof oo dadka soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadana la siiyo inta visit loo qaado daawadiyo free ana la siinayay xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shirsanayna qaar ka mida u tababareen ay ku qalabeen ay ku hubeeyeen xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen qabyo waa weli waa taallaa ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa sacuud arabiya waatan maxaan ku yidhahdaa shanta milyan oo neef aan sheegay aan udhiid geynay hooyada soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahay $50 oo muxuu ahay ay ka heshay waa kumanaan kuwa shaqaalaha ah oo muxuu ahay maanta noo hayo heshiisna la galay inay shaqaalo soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan iyo aniga carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilaysa ma arkin waxa la sheegaya waa huuhaa waxba kama jiraan wax ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan masar maantay joogtaa jaamacadaheeda aan dhiganaa ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha masar ay ka soo baxeen oo militarigeena maanta qaarkood taliyaal ay ka yihiin xukumaan wadadka lagama abaal dhac beenna lagama sheego brobagandada laguma furo eritrea maxay noo qabataa annaga maxaa rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha isaayas abawarki iyo dalkiisa eritrea soomaaliya maxay u tareen midowgii maxakiimta islaamiga markay carareen ee aarastiy magangeliyeen inay siiyeen meel inay war maanta yaa nala dhihin marka isaayasaar walaal oo saaxiib eritrea xabiiba jabuuti cadow ah yaa nala dhihin jabuuti eritrea dhul jabuutileed iyadoo haysato oo askar jabuutileed ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagno ay ahaydaan dhinac marnay haasaan aadnay ani maqa wax lay keenoa maanta iyo shalay aeroportkana diyaarada looga daabulaayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku yihahdaay loo sii quraayo gada loo sii wado eritreaan ah iskool eritrea ee dhistay arkay iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo mca oo cunug lagu tallaado war dadka soomaaliyeedow yaanan caqliga nalaga xadina indhihiina fay kala siiya saasha saasha
ماشي سامي قبعة حيتاس وحاربة عبد الشكور وحو يري أضي صوماليين ما دام معي هيني واحد جراهين حاكا قيد غادة كرتان سيدي دورتو حالي رادا لنكا dadku ku haystaana tahay dawladdu ayaa laga rabaa annagu way aragnin aan leenahay tajrubooyin aan soo marnay 12 gudaa aan soo dhacnay soo kufnay aan garanayna waxaan ognahay meelii wax nooga fududaadeen waan naqaanaa laakiin haddii la warsado Soomaa waa tagnay waa dalbanay war waxbaan sheeg waxbaan ku dhiri karnaay waxaan hanalaga annaga qayb geliyo hanu loo yeero hanala warsado maya maya adiga waxaa dadkii hore tiin wixii hore lama rabo lugooyad ahaydeen intaad ahaydeen kaasaad ahaydeen meeshiina looga baxay iyo wixiina lagu yiri waa wada ogtiin hadda inaan dib ugu sii noqdo ma rabo marka xalka qaybaan ka nahay inaan markaan dowladda shoor wax ugu sheegno markaan weynay inaan idaacadaha iyo jidka la soo istaagno xalkay qayb ka tahay gutaal uu weydiinayo oo guddiga iyo waxa uu sheegaya xalkay qayb ka tahay qofna raalli looga noqon maayo lagumana ixtiraamaayo wixii qalloocan wixii saxan wixii qaanuunka dugsan aa laysku ixtiraamaa wixii qalloocan laysuna ixtiraamo dalkana dowladnimadiisa mas-uuliyaddiisa annagana waana saaran tahay adinkana waa idisaaran tahay muwaadin kasta soomaalina waa taas midka shalay jidka taagnaayo doorashaa rabnaa dimuqraadiya dhahaye mas-uuliyaddaasuu gudanayay mas-uuliyadaa idinka saaran dalkan waxa saxdaa iyo waxa uu ku toosay inaad sheegtaan waxa uu ku liitay wuxuu ku dhumayaan inaad bitaan mucaarad waaye iyo dibu socod waaye iyo waxaas raalligaa gutaan waxa dadka lagu aamusiyo hadda ka horna dhowr malaan sheegay inaad ka kortaana rabo kacaankiiyaa wuxuuna baray dibu socod waaye afmiishaar waaye kankaas si dadka loo aamusiyo qofku aanu ra'yi u dhiiban ra'yigiisa ugu cabira dabmiishaar afmiishaar afmiishaar waaye dibu socod waaye yaa lagu dheeri nimankii ka dambeeyeene waa murtad waaye iyo maxamed dhammaan kelmadahaasi dadka ra'yigooda inay cabbiraan oo maskaxda ku xurobaan loo diidan yahay maskaxda ka xurow ra'yigaaga oo saxda haddaad boqoray wadanin ood xabad ridaynin inta kaloo dhan wax kaa reeban malaha waa tii kastaa dabcan been inaad sheegtid waa kaa reeban tahayo qof muslim ah hataa kuuma bannaano laakiin ra'yi wixii ah rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay inta uuma uu karaamo badnaay ugu sharaf badnaay u weybad badnaay ayaa la weydiiyaa la yidhi yaa rasuulallaahi warkaan aada leedahay ra'yi miyaa mise waxyi waaye ra'yi waa markuu yidhina ra'yiyaa la barbar dhigtay waa maxay sababta annaga saaxiibkeen maxamed cabdullaahi farmaajo uu noo dhahaayo waxaan idiin sheegaya dhegeysta laakiin waxaan samaynayaa arkinina wuxuu samaynaa laga qabdiina waa sheegayna waa maasugii Mustafa faragelinta doorashada ee Khadiijka aniga dad waxaan u baahanahay jicis badan u baahanahay ma faragelin horta hore u qarabay waa la isfaragelinaa leeyaan lay faragelinna haddaad leedahay waa guuray barnaamij eersa ka guuray xidigta maarsa degay meel bini aadan deganina degay xidka faragelinaysa mala balaan eerataa degan tahay midkaa xoog badan iyo midkaa daciifsanba waa ku fargelinayaan laakiin adigaa lagaa rabaa mekanism inaa abuuratid fargelinta middii fiicanna aad la macaamishid middii xunna aad iska oodid albaabkeeda adaa lagaa rabaayo maxaa la ii fargelinayaa maxaa la iga dhacayaa ma jiraan doorashooyinka Khadiijka ay fargelinayaanna aniga hadda weli waa aad uma fahamsanin mana arko waxaa soo haray gobolka Gada gebi 18 gobol ay ka mid tahay oo jumhuuriyadda federaalka ah oo dastuurka jumhuuriyadda federaalka uu qorayo gobol ka mida waay 7 degmey ka kooban tahay aniga madaxweynaha jumhuuriyadda markaan ahay waa baxay waa tegey gobolkan tegey dadkiisaa la soo fariistay waa soo dhageystay consensus badan ay qabaan iyo darana ay qabaan ay ii sheegeen wixii markaas taagnaayo haboonaayeen ka xalli karnana waa ka xallinay wixii markaas mustaqbali ahayna dee aanan xalli karinna mustaqbalkan dib loogu dhigayo lama xallinay maanta marka Gada waxay ka tirsan tahay 3 gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay federalism-keenna iyo dowlad goboleedadeena dhismayo ee urbanka ah mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto
mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta irshado la baldweyne waxa ka yeeri waad maqlaysaan maxaan ku raaday galmudug muxuu ahay waa ogeeday inta gaalkacyo iyo cadaadi iyo dhuntumareeb iyo wax la kala taagnaay iyo weli waxba meelaha qaarkood ka jirood garanaysaan koonfur galbeed sidoo kale weli waa taagantaa mas'aladeeda maxaan ku raaday shabeelada dhexe shabeelada hoose iyo meel iyo dad badanaa kuuseen qabaa taagan meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa oo aan ahayn xoog xoog xal ma keeno sidiisaba qof soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa laakiin birri asoo intii ka caro badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana oo ay u badan tahay inuu ajnebi wato arrinta gado wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga galan qabaa waa gobol ka tirsan jubbaland dowladda federaalka inay jubbaland kama tirsana annagaa ka talinayna ay dhaahdo suurtagal ma aha sababta maamulka jubbaland doorashada ka dhacayso garbahaarey aanay u maamuli karin dowladda dowlad goboleed galmudug midda ka dhacaysa gaalkacyo ay u maamuli karto oo dowlad goboleedka koonfur galbeed midda oo la rabo inay ka dhacdo baraawo ay u maamuli karto yaa ii sheegi karo mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa cilaaqaadkaani dibadday ku xumeeyo haysaa waxa ka socdaa waa dulmi dadka reer gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulwaan qaba aniga dowladdu dib ha uga fiirso madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay ceebay kusii taa isaga meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa halkan waxaan ka siinaa axmed haaji halkan shan qof lix qofaa taagan waxaan siinaa ninkaa okiyaala sito soo horeeya gabdhihii xaggee aaye haddaayo aaye nikaasaasiaamahadmahadsanid mudane madaxweyne magacayga axmed haaji ayaa la yidhahdaa arrinta foreign policy aan ku bilaabayaa markii tijaabo lagu geliyo intaad dowladdaadii gacantaad ku haysay arrimaha ugu waaweynaa dhacay waxaa ahaayeen arrinta badda iyo arrinta eeraan labadaba markii dib aanu milicsado iskoor fiican gaar ahaan arrinta badda boqolkiiba boqol ayaa ku siinaya arrinta eeraan markaad safaaradda cayrinayseen afgaanka qaadanayseen aada uma fahamsaneen laakiin markaan dib ka fahmay shiicanimada iyo suurtagalnimada kooxo kaloo bambooyin watoo dagaalama inay dalka soo baxaan oo fikirka shiiciga ku faafo waxaa ila muuqatay inay ahayd go-aan saxa taana waxaan ku firayaa saa la socotaan hadda qaraxyadan iyo dilalkan socda ee joogtada aha fikir diimeed oo sacuudiga laga keenay toddobaatanaadkii ayuu maaragtay ayuu ka yimi marka haddii shiicu ay soomaaliya ku faafi lahayd waxaa ka dhici lahaa wax oo la qiyaasi kara maahay arrinta laakiin aan rabo inaad si marka laga tago inaad nin siyaasiya tahay ana waxaan aaminsanaya inaad ku jirto dadka indhaargaradka ama dadka loo yaqaano intellectualis arrinta la xiriirta waddamada deriska ah saad la socoto marka laga hadlayo markii aad siyaasadaha marka soolada lagu daraasiyo kala aad arkayso waxaa jirta toobig la yidhaahdo irredentism irredentismku tusaaloo kale hadda gobolka soomaalidu waa gobolka labaad ugu weyn ethiopia soomaaliya ayaana jirta annaga markaa greater soomaaliya ama asaaskeena waxyaabaha ku dhisnayd waxaa ka mid a gobolladaas inaan dib u helno kenya nfdba iyadoo dhinaca kale ka haysataa marka marka laga tago xaaladda hadda annaga ku jiro nugiilka ah ama fili statekaa laga tago tusaaloo kale intellectual way ama qaab oo fogaan aragnimaha see tusaaloo kale gobolkan qaabkii loo qabsaday minilik two hadduu kun sagaal boqol iyo sideed kun sideed boqol iyo sideetan iyo toddobadii waa boqol ilaa afar sano ka hor qabsay expansionistkiis uu yimi see suurtagal u tahay markaas gobolladaas oo kale markii ninka soomaaliga uu rabo inuu si istraatiijiga u hadlo oon maanta unu ka hadlo oo aan laga hadlin maanta de waxa ka socdo ciidamada eritrea lagu soo daabulayo
xuduudda la geynaya iyada oo kenya ay ismaayiddu waxaan loo jibahan od mari kara saturnimadii waalidaas kale laga tago laakiin si intellectuala markaa u fariis sababta masalada saxaaraa bal see kenya n s d ma xalaalaynaa hadda ka horna waxaa jirta markaa adiga awood joogtay laba dhacdoo dhacday midna jibjiga ka degtay ahay manaa kristiga inaad qaataana raba markaa siyaasiyiintiinamintaindhargarabkaasjibjiga ka degtay horta caawirta la macnaysa waa rabaa mar kale waxaa jirta kiina dad soo daaqulaysa inaa adiga intaa nairobi ka tagtay aadan dad badan aadan ka hadlin dadku marku qofku madaxweynehii hata qasho wadareedaa jirta macnaa wuxuu u taagan yahay annagii o dhanaa noo taagnay marka waxaa rabaa ban ethoobiya iyo kenya gobollada soomaaliyada ku jira horta sida loo xalinay si oo fogaan aragnimaha oo de aan siyaasi kilahayn horta waa qodobka waa rabaa qodobka oo arrimaha gudaha dooda halkaad adsad u bilowday aad aan u jeclaystay oo ahaa siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku dhamaatay halka arrimaha gudaha kaga bilaabatay arrin doorashada markaa way maran haddii aadan cadda markii la doortay uu si biisfuliy ahaa u wareejiyay xilka cabdirashiid cali sharmaaka allah u naxariistay oo qulqulato uu ku dhintay maxamed siyaad bare xukka intuu boobay sagaashkii isagoo laga ereeyay uu ka tegay xamar cabdiqaasim intuu yimid labadii kun isaga oon waxba geysanin oo si xataldaa xukka laga wareejiyay laakiin si biisfuul aha uga tegay xukunka cabdilaahi yuusuf uu yimid oo xukunka isagoo hobiye lagu garaacay xamar ka tegay oo shariif sababa ku dhashay cabdilahi yuusuf ay ahayd shariif kii yimid oo cabdilahi yuusuf hobiyaha intuu xamar kaga saaray ama fikirkiisu hobiyaha kaga saaray si biisfula xukunka u wareejiyey adiga aad ku tagtay xukunka si biisfuulaha u wareejisay hadda farmaajo xukunkii afartan iyo sagaal beri baa u dhima farmaajo hadda ilaa haddana ma muuqatay mid wanaagii qaabka ood in iskaxadda lasoo tagay ay u muuqanaysaa mana jeclo arrintaas waxaa rabaa dabarta baatika ina ay macnayso soomaalidu qabaail ay ku dhisan tahay dad badana waxay yidhahdaan manaa qaab dhismeedka qabiilka iyo sekolji waa isla socdaa macnaa what's going on here arrintaan arrintaas inaad ii macnaysaan rabaa isla taa waxaan ku soo xirayaa marka aan ku gebagabaynaa example oo kale haddii farmaajo hadda maanta waxaa rabaa inaad ii sheego arrin cajiiba ninaan saaxiibana waxaa jira horta waxaa rabaa inaad ii sheego ma wataan waxaan rabaa si fogaan aragnima markaa u hadasho sida hadda ku muuqata xaaladduna waa adag tahay gadana ciidana lagu daabulaya doorashadiina waxaa la taagayaa meel oo khatar ah waddo aan gacan ka hada lahayn oo dalka lagu badbaadin karaan inaad noo soo jeedis aadaan jeclaanay aadaa maadsan qofaan siiyey ninka kuyaraasi maamame maya makrafoona ku siiyey hadal bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa axmed xasan ducaale waxayn ahaa wasalaamayaa su-aashaan weydiinaya oo isfudud ahay waqtigii aad xukunka joogtay waxaa taagnaa muranka badda ee soomaaliya iyo kenya udhexeeya hadda waxaad sheegtay inaad jubbaland calaaqaad fiican leedahayd wax badan aad uga tanaasushay sidoo kale waxaan ognahay in kenya xiriir fiican iyo calaaqaad fiican la lahayd jubbaland waqtiga iyo waqtiganba marka sideedaa maamulka jubbaland iyo madaxweynihiisu idinkala shaqeeyey arrimihii badda iyo murankii badda ee soomaaliya iyo kenya udhexeeyey maadaama xaggaana xidhiir adag la lahaayeen adna aad sheegtay in xidhiir fiicana la lahaayeen maydinkayna la safdeen oo kenya la safnaayeen su-aashaan weydiinaya waa mahadsan yana kaa dambe wdi assalaamu calaykum magacii waa maxamed cumar cali madaxweyne waa ku faraxsanay inaan su-aal ku weydiiyo waxaana qaba hal su-aal xilligii adiga madaxweynaha aad ahayd waxaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda shaqaalaha dowladda waxaa ka maqnaa muddo 7 bilood ah ciidanka xooggana waxaa ka maqnaa 9 bilood intaas marka laga soo tago shaqsiyan ana waxaan ka tirsanaa dadkii deganaa dhulkan haddaba dhistay oo meeshaan ah haraa mukhtaar electionka maya su-aasha waa qabaa haydin maya electionka iyo diblomaasiyadda waxaan la xiriirin ikaad su-aasha waa qabaa madaxweyne waxa rabaa inaa weydiiyo fursad iyo galow marka mada madaxweyne dhulkaas waxaa deganaa shaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan qaarkood markay u baxeen bannaanka waa la dilin oo way dhinteen qaarkood weli waa nool yihiin qaarkood inta adi aad joogtay dhinteen ay lagu dilay ee shabaab ay dileen midana madaxweyne waxaad ku sheegtay warqadaad soo saartay waxaad ku sheegtay dan guud in loo isticmaali doon dhulkaas loona isticmaalina waxaa degan dad badan oo ka tirsanaa xukuumaddaadii waxaana laga qaaday ummad badan oo soomaaliyeed adiga aad mas-uuliyaad ka ahayd midana madaxweyne hadda waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo waxaana rabtaa in lagu soo doorto maxay kaa filan karaan dadkii shalay dhibtaas ay ku dhacday qaarkood la dilay qaarkood dhibaatada ku dhacday waa maadsantah
magacaygu waa Nuuruddiin, waa u mahadcelinayaa madaxweynihii hore ee xasan sheekh maxamuud iyo madasha doortan. Su-aasha koowaad ee weydiinayo qayb ahaan madaxweynaha waxaa u malay hadalka si baan jawaab ka helay, laakiin dhammaystir baan u weydiinayaa. Federaal sistamka Soomaaliya ma muran baa ka jira ama ma laba qolo oo waxaa jira isku haysta, qolana ay difaacayso mabda'a federaalizmka, qolana ay difaacayso mabda'a sentraalizmka? Labadaas miyay jiraan ka khibrad ahaan iyo xogtaada madaxweynenimo? Su-aasha kale waxa weeye, awoodaha dowladaha casriga ama modern state-ka astaamahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid a qaybinta ama kala saaridda awoodaha, maadaama oo adigu aad ahayd madaxweynihii Soomaaliya, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka miyay kala madax bannaan yihiin marka la eego sistamka Soomaaliya? Mise waxaa influens gareeya oo awoodda oo dhan ay gacanta ugu jirtaa hay-adda fulinta? Madaxtooyadu ma ka madax bannaan tahay sistamyada oo dhan, ama mid gaara sheegaynin inay iyadu maamusho xarunta baarlamaanka, taas oo markastaba aan u arkay inay base u tahay dhibaatooyinka dowladnimo ee Soomaaliya dhan? Waa mahadsan tahay madaxweyne. Waa mahadsan tahay Axmed oo Badda iyo Jubbaland weydiiyey. Xara Axmedow, waxa sida ay yihiin wax walba in loo sheego waaye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, hadda korna wax caddeeyey. Qadiyadda Badda intay taagnayd aniga aan joogay gobolka Jubbaland, marna qadiyad Badda naguma soo qaadin, nagalamana hadal marna. Weligood madaxweynahooda iyo nidaamkooda inta ii yimaadeen madaxweynuhu Badda maasaan la yeela ama maasaan laga dhaho, ibidkood ima dhihin, weligood ima dhihin. Markii meel la joogo lagu soo qaadana, madaxweynaha maanta joogaa joogo oo waagaas madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saaxiibada ninka keliya weli jooga waayaba, wuxuu dhihi jiray arrintaas dowladda federaalka ay u taalla xuduudo waaye, shaqo aan anaga kuleenahay ma jiraan. Jubbaland haddaan nahay wax naga quseeyo oo anaga ra'yi aan kuleenahay ama aan doodeeda ka gelayno haba yaraatee ma jirto, dhihi jiray. Marka arrintaasi sina Jubbaland aniga ma haddana ma arag xataa meel Jubbaland weli ay uga hadlayso. Laakiin dee nin waxawaaye haddii lagu saan tiranayo, haddii lagu saan tirinayo Jubbaland waa kiis gooniya. Laakiin Axmedow, Jubbaland meel ay weligeed Badda uga hadashay iyo meelay Badda tale ku darsatay ama ku fargelisay ama Kenya ugala macaamishay oo aan aniga ogaay intaan jooga ama hadda haddaan soo tegin aan maqlay xataa ma jirto. Taas waa ka bannaanaayo. Wiilkayga Maxamed, arrinta dhulka Maxamedow, dhulka horta dee dalku wuxuu lahaa hay-ado maamula. National Security Council-ka ayaa inta fariistay deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa, dokumenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kama soo degi karaan falaajyada noocaas. Haduu sidaas yahay, marmar kamid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaaca ma ayna sidaasay ahayd, waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Council-ka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka ha la dejiyo dhahna. Guddiyaan u magacaawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacaawnay aan dhahna dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow Gacali, intaas kadib wiilkeygiyow madaxweyne xasan sheekh ninka mitirka inta qaata dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen
cidii kaloo shaqo ku lahaa la weydiina, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan anagu asaangarayn oo dowladdu ay lahayd dhul dowladeed ahayd oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo sababta uu dhulka dadkii haddii dad dalbadin ay jiraan loo deji waayey ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiy haddii la bixiyey sababta loo bixiyey waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intuu u kulahaa intaasay ahayd waana documented. Aniga wixii doorkii aan kulahay waa qoran yihiin waana yaallaan asoo haray taas marka ayada dhulka meeshaan rabaa inaan ku ekeeyo arrinta federalismka dad diidan iyo dad ogol maa jiro. Dibeyd soomaaliya ka dhex jira oo federalismka sax ah iyo ma ahay dowlad dhexe xoog badanaa saxa la leeyahay ani meeluu ku jira ma garanayo. Dad waa jiraan meelo badan uga doodo dowladda xoog badan, dowlad gacan bira leh, dowlad saan ah dad ku hadaaqo oo micnaheeda haddii la weydiiyo dowlad gacan bira leh macnaheeda maxaa waaye haddii la yidhaahdo aniga ogeyn sida ay u sharixi karaan iyo wax ay ka wadaan. Laakiin nidaamkan federaalista dowladnimadu waa shuruuc iyo nidaamka federaalismka waa sharci dastuurku ku yaallaa. Haddii dad soomaaliyeed oo nidaamka federaalismka inaanu danno ahayn qabo argumentigaas waa inay inta soo rays gareeyaan soomaalidu u soo bandhigaan inta laga aqbalo maalintii federaalismka la qaadanaya sidii loo qaatay si lamid a inta laysugu yimaado federaalismku ka noqono loo yidhaahdo. Laakiin hebela xagga ka qayliyey iyo degme hebela inta ka qaylisay iyo reer hebela xagga ka qayliyey waxaas ma bedeli karaan waa riyaali. Nidaamka federaalka inuu soomaaliya daawo u yahay aaminsanahay, dowladnimada meesha ka dhowdahay wadada ay ka dhowdahay wadadaas inay tahay aaminsanahay, dowlad dhexe oo xamar ka jirta oo laawi cadde iyo raas gambuuri raas casayr gaarto waxaan u malaynayaa maanta inay diriin tahay oo gabadta neersigaa oo bulshadaa iyo askariga booliiska iyo macalinka iskuulkeeda mataarka dhigaa xamar ka bedesha ee laawi cadde u bedesha ama muxuu ahay raas gambuuri u bedesha inay muxuu ahay wax lagu doono inay tahay anigu ma qabo. Marka nidaamka federaalka waa nidaam in la koriyo u baahan yahay, hal maalin muxuu ahay kuma istaagayo. Qaabkii aan samaynay wixii noogu xigun samayn lahayna way noo cadaayeen, haddana in la sameeyo waan qabnaa in hay-adahaas nidaamka federaaliga ee institutionskaas dowlad goboleedeed la xoojiyo, sharciyadoodii la dhammaystiro, laga bixiyo muxuu ahay waxyaabaha ku meelgaarnimada iyo waxa kalnimada ku hayo ayay ahayd. Waa noo dhiman tahay. Laakiin nidaamka federaalka nidaam dastuuri ah oo dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku yaallo waaye, ninkii ka leexanahayna waa nin wax kayr dastuuri inuu sameeyo rabo. Waa jirtaa dhaqamada dowladdeenna maanta jirta qaarkood marka la micneeyo, inkastoo ayagu officially aanay u dhihin waa nidaamka federaalismka wax u yahay, dhaqamadooda marka la micneeyo waa u ekaan karaan in ay nidaamka federaalismka diidan yihiin. Laakiin dee uun maxaa la jiray waxaasgunti wax lagu qariyo waa ka weynyihiin soomaa, ninkii diidan jidka inuu lasoo istaagaa laga rabaa, dadku raacsanna waa helaya, dadku diidanna waa helaya. Laakiin inuu dhiiradaa u dhahaa federaalismka dan nooguma jirta waa inaan ka guurno waa inuu dhahaa. Laakiin hoostaan ka laablaabana waxa waaye waxaasi waa ciwaa ka baryadii la sheegi jira. Markaan intaas ka imaado walaalkay Nuuruddiin waxaa kaloo uu yidhi dowladda separation of powers, dowladda yani awoodeeda sii qaybsiin waa run. Annaguna intaasaan qabnaa dowlad kastoo casri ana oo dimuqraadi ana intaasay qabtaa. Laakiin Nuuruddiinow waxa meesha yaallaa waxay ahayd saddexdii hay-adood dhismahoodii iyo jiritaankoodii aanaga kala maqnay. Annaga waxaa u nimida baarlaman lasoo magacaabay, waxaa kaloon u nimiday golo wasiiro oo baarlamankaas uu sameeyey. Hay-ad garsoorkana maba samaysnaynba, maba jirinba. Waxay u jirtay nidaamkii oo aan ka soo guurnay ama oo baarlamanka kina jiro fulintiina ay jirto hay-adda garsoorka dastuurku wuxuu qoraa sagaalka guddi ee madaxa bannaanee dastuurku ku qoran waxaa ka mid a mid ka mid a oo la yidhaahdo adeega garsoorka guddiga madaxa bannaan adeega garsoorka dastuurku ku qoran meeshaas ma dhaafsisna intaas dastuurku ku qoran
wax kale oo barbar yaalla ama hore oo tilmaamaya hay-addi ma jiraan. Waxaan bilownaa horta inaan 9 qofood in haddana ay shaqo galaan ay yimaadaan dhibaatooyin oo dastuurkeenna markii la qorayay aan aad looga fikirin waa jiraan oo farsamo. Matalan maxaa ka mid ah 9 xubnood 4 ka mid ah waxa waaye dad xafiisyo jira ama inay jiraan ay tahay madax ka ah oo inuu xafiiskaas madax ka yahay awgeed ayuu komishinku uga mid noqonayaa. Qof la soo xulayo oo la keenayo oo la waxaynaya ma aha, shanna waa la soo magacaabaya waa la keenayaa, sida loo keenayana way qoranta. Qaara xukuumaddu keenay, qaara madaxweynuhu keenaya, qaara ururada looyarada ee dalka ka jira keenaya. Waa samaynay ururadii looyarada u yeernay keenaan dhaannay waxaa la dhihi karabaa qof. Waa isu tageen, waa tashadeen lawyer associationka Puntland qof inuu soo magacaabay dhaheen, lawyer associationka Puntland qof soo magacaabay. Intay keenaan warqadii kusoo lifaaqeen ururkii looyarada ay ku indoor garaynayaan, sidaasaa golaha wasiirada lagu geeyey. Kuwii xukuumadday keenaysba anagay keen waa keenay 5 qofaan keenay 5 qofood iyo CV-yadoodii oo isla socda ayaan baarlamaanka xukuumadda u gudbisay. Maxaa dhacay marka 4 ex officio xafiiska gadaadis meesha ku joog waxay kala ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo asna guddi madax bannaan ah oo dastuuri ah, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Xeer ilaaliye waa joogaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ma joogo, maxkamadda dastuuriga ma jirto. Guddoomiyihii oo ururka xuquuqul insaanka ma jiro, la-anna ururka komishinka xuquuqul insaankaan jirin. Soo marka ma imaan karaan dadkaas. Dastuurka meelo kale iyo ka laabanaa jirto arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah samaynteeda iyo guddiga samayntiisana khilaafa ku jiro. Maxkamadda dastuuriga maa soo horeyso si uu guddoomiyaha guddiga u fariisto, mase guddigaa soo horeeya si uu u dhisa maxkamaddii dastuuriga ahayd mas'alo iyo oo khilaafa la iskaashado. Waxaa ka dambeeyey dastuurkeenna meesha xeer ilaaliyaha guud oo garyaqaadka guud ay ku qoran tahay dastuurkeennana versionka 1 originaalka ingiliishu ahay waa la turjumo. Kii ingiliishka ahayna xeer ilaaliyaha guuda ku qoran kana kanaa ku qoran wadheba correction u baahan tahay. Standardska adduunka ka jirana xeer ilaaliyaha ayaa ka mid ahay, garyaqaanka waa looyarka dowladda ka mid baa. Marka taasna meeshaasay maraysay, laakiin dastuurku waa qeexayaa saddexda hay-adood waa kala madax bannaan yihiin, madaxweynuhuna oday u yahay saddexdaba. Haday aan ilbisaan siinaya ninkaasaan siinaya waxaa la gaaray xilligii oo gudaanadka barnaamijka haye kaale waqt ma hayno madaxweynaha wa salaam ayaa magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Aadam. Madaxweyne, waxaan u malaynaya waxay igu dambaysay hotel safari isagoo meeshaan iga galay caawa haddana igu horeysay. Marka horta waa salaamayaa, halkaas yiri ila taliya saan ula talino halkaas u galay caawa igu horeyso, sidaasan u fafakanaya. Horta caawa waxaan rabaa inaan halkan ku qabto maadaama hore u waayay. Taas waa sidaas. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo yacni caqabadaha ugu badan ee adiga iyo Sheekh Shariif aad soo marteen waxay ahayd maamul goboleedka iyo federalismka Soomaaliya sida uu u yaallo. Waxaan ognahay maamulkan hadda aad sheegtay ee jubbooyinka dhibaatooyinka aad kala kulantay iyo inaadan raalli ka ahayn ee arrin danu kuu qasabtay ah inaad kula heshiiso. Caqabadii aad ogeyd oo adiga kusoo qabsatay inaad maanta adigoo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey soo noqday inaad la safato maamul goboleedyadii ayaga ahaa oo federalismka dhibaatada adiga ay kaa soo gaartay, maxaa kugu kallifay? Su-aashaas waa mid. Su-aasha labaad waxaa weeyaan
مادام المدحويني الصومالية قد أحيط مرنا مرك توبادا تبقوا لإستمرك لوادنا السرخوة تبقوا لإستان صوما قرحانين ماشاً لقمد رجع إن قد فرصتك كرسيسات أما تين كادي قد سيسا قف كميد قد صوش الرخوة كراهد ورهيب لو أديك أمان تقوضنا أدو ماشا قد كبيرتو تكيتر لماذا وحاكم إلا إنو سوتاقنا ذا قف إنو ماشي جيوغا معه إنو سوتاقنا ذا تكيتر لماذا كميد وسيرا ذا وحوال بقانا سيدي إبليس مرك صوما قرحانين تاسنا إن أساس كذا تنسحات أروح على إجاء ما لو سأل دقت قبعت الشغل ماذا خرج يا عمر أنت كلام أوكي لكن مش إبليس كا ما هذا مال مناسب ما أجلس أو غيد و قبعت عبد الله صاحب بدنا أنا بقى أنا إذا دم يوم مقدم مش كذا أنا وايد صاحب إذا مغنايات كم يتوقف رح تنا إنهم كأركور توا يا ما سنت أوان السلام يا وحصارت ولكن أنا جب الآن إدبي في ذلك من إدبي أم الله إنا مرنا فيك صباح مسؤول كبل كان جور فما يا أستجع دبك صوت دون تيوا دبوا تشالنج نلاش نقفوا حقف أقف تشالنج هذا قف مريحة أو وحر هذا لسك هذا أنا قف ما قانو ولكن يجب ان يكون هناك مدرسه في المدرسه التي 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 يجب ان يكون هناك مدرسه في dib ayuu u gaara iyo dib dibkeed u gaara midna naga ma qabsan kuma naqab waa qod madaxweynaha maanta jooga laga rabaa dibka inuu ka dabaasho oo sida saxda uga dabaasho madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka custodian of the constitution waa qofka u xil saaran dastuurka jamhuuriyadda inuu ilaaliyo dastuurka jamhuuriyadda ku qoran tahay nidaamka federaalka ah ضعيف واي يويك واي إتك تفسرها إت قبطي وحاسو دم وا وا أرن أو بالد أو الأقبال كرواي لكن جريتان كنظام كفدراليزم كلا ما خلق الجيل كرو لا ما نوحي كرو سبب كل في سنة أنا ما بقدر تبا وحرا مقطع وح ما كفوق مع سنة هاي الله وحي كرا سبب هل قبر أسجد طبعا كم إذا ملعونه أنت ما بيرى إنه تقفش قشطة أنت كل عرض وح كل في أنا ما فهمت قبر هذا ما سيدا waxay jubbaland ka dhacayeen gobolada damay ka dhacayaan wax gaar oo jubbaland ka dhacay mid jiraan marka aniga axmedo abdullahi oo waxa ay kuma qanacsani arintaas nidaamka federalismka nidaam aniga ila qoman waayo marka waxaan qabaa mushkiladu meel kale ka jirtaa federalismka ma aha wax kale mushkiladu meel kale mushkiladu ka jirtaa nidaamka federalismka madaxda dawladda madaxweynaha iyo kooxdiisa guriisa wasiirada kulli waxaan waliba aad iyo aad ugu sii waanina ugu caalaaqo in arintaas وأرن أن فعلنا دباتي دشي دباتك كلام ويسير دلي علاقات كن هذا الدرس كي حميس ويسير حمين المالك أو كسر عريس يجلي إن لا إن وضاس وغسي سعرا قبعة من كرد أو من كمك وحوس عكري أنا سكسي أبكيس إلى الجبال إيه وحي وحوس عكري الجري وياه ملعون وحل الجري الله تاس مش سعاري مدة محوس تاجن تاج أحمد سو متى جنور أنا سلام قوة قانون شرعي أن شيء دستور ودل كان ليه دستور كل قرية قب مواضي قصة صومالية وانا وإحنا وادور كرا وانا لطور كرا صبا كسانو لباطل يا لبسانو وظروف أدق أو دل كسود جوغ أنا دحت جوغي ومالي نمال وغبحن ودل كرتن إنتا وريقي ودبو يشيسين يا نبض كالشقين لي إنك سؤال أنا فرح سنة رجع قال شقي جر رجع بدل ما كمل ماشي إني عاو فديان يعني هو أركي إن أي تاي تالن تيجا ماشي كجر إن لا دون تقول حليه دك النوع يجان إني آذان إني سحتاي أو أنا به مش حمد باي أنا وعن صار مرة دول دي ملا إذا الله عرره أو قف آذي أن جل قف رب أن جل وعن قف رح سنة هاي أي دول سوق دريرة لو سوق الأرض دك دك وفي عنا يسوع آذي أن إنك سوت تقول مش إن الآذان صلبت قيبك إهدان قبع طلب وقلبك دستوكات
intaas markaan joogay oon madax noqday oon afar sano joogay doorasha inta soo ka soo shaqeeyey oon ku soo rafaaday oo laygu soo eedeeyey oo wax walba igu soo dhaceenaan keenay anoo xaftin ka ilaaliyey weliba ma aha anigu waan rabay dilla soomaaliya inaan sii joogo afar sano kale inaan sii joogo waa jeclaan laakiin maxay iga muhiimsanaaday anoo lay xagxagan iyo tuuggii waaye waa soo dhacay waa soo boobiyey layle inaan joogo waxa igala khayr badnaatay inaan joogin doorashadii aan keenay barqa cad waa la igaga cod batay sidii nidaamku qorayay meesha inta soo istaagaan dhahay doorashada waa layga adkaaday dadku madaxweyne doorteen maanta laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda waa kana macruufay ahayd waa layiin waa donald trump bay karay haddaan rabo inaan donald trump noqdo waa yeeli karay maya muxuu ahay hebla inta ka hadlay sheekh hebla xagga ka qayliyey intaa laga waxay geedda sax uma dhicin doorashada waxba kama jiraan waa dhihi kara cod iga qaylo qof iga qaylo dheeraa kare lahaydna ma jirin laakiin karaamada iyo sharafta soomaalida iyo dowladnimadeeda ayaa dhaawac ku gaari lahaa anigana dhaawac shaqsi ah igu gaari lahaa oo qof ahaaneed layguma aqoonin weligeed mar ku dheg inaan noqdo iyo macangag inaan noqdo mana ihi weli hadda maanta soomaaha weli aniga nidaamkii dastuurkan ku taaganahay jaalenjigii inaan xalliyo rabana waa iga sii hor muuqdaayo qabyo qofkeedaa dhammaystira bilaash ubaba dhihin wixii qabyada ahayo cawadoo dhanna lisaal cawadoo dhan su-aalaha lasnima isku soo dhecelcelisa waa qortay kulli qabyadii iyo dhammaystirkeedii ka hadlayaan cusub kama hadlayaan marka miyaa weli waaniqa waa ii muuqataa inaan meesha ku noqdo wixii dhammaystira oon hagaajiyaan rabaa haddii maya naga joogla yidhaahna xarka koos ma ihi anoo madaxweynahan ka joogaya anoo madaxweynahan inaan ka joogo ii saadan tahay laakiin waxaan rabaa oon rabaa inaan kusoo gunaanay saaxiibkay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo 48 maalmood dalka asoo joogay oo madaxweyne noqday annaga 22 sano anagoo soo joognaa madaxweyne noqonay waana ka tagnay baasaboor ajnabi ay meelan u dhoofnay meelan aadnana ma qadin isagaaba wax badan u duugduugan yihiin waxaan qabaa dilla soomaaliya ka bacdi nololaha jirto nolol qurux badanaa jirto hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayeene madaxweyneyaasha horaa nala dhaha waan isla joogaynaa doortana annagaa sharaf iyo karaam inaan huwino madaxweynihii hore dhahno u ogol kuwo kaloo naga horreeyna waa la joogaan waa la joogi doonaan marka meel cidlaa soo dhici maaye meesha haddii ka tag la yidhaha ka soo taga joog haddii la yidhahda hanoo jooga waa rabnaay sidii joog laysku dhahaayo leh ha loo dhaho joog bes intaasaa rabnaa leh waxaa su-aashu cabdullahi weydiiye walaxaa ka dhima saaxiibadaa maa dhisi saaxiibaday waa taagan yihiin waaba kuwa ila tartamaya maanta safiirkaygaa ila tartamayo wasiirkaygaa ila tartamayo saaxiibkaygii gaarka ahayoon saaxiibo ahaynoon ayaa ila tartamayo waa furan tahay maanta kuwo kale inay kusoo biraana ila tartamaan waa ogolahay laakiin adiga joogta waa xoogaa waa igu zaa-id waa maasinta cabdullaahi waaya intaas inaan kusoo waa maasintihiin waa idin mahad celinayaa sheekadaani ma dhammaato waayo foorum isaloo badanaa jiro waa isku soo noqnoqon doonnaa haddii alla yidhaahdo anigu ma caajisaya idinkaa ka caajisanina inaad isu dhimaado haddii alla yidhaah aad iyo aad ah umaadisiin gabdhaha waana u cudur daaranayaa waana u mahad celinayaa intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa doodsan iyo kulankii madaxweyne xasan xuseen maxamuud waa mahadsan tahay adinkuna waa mahadsantihiin dhegaysigiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo qaybta aad isu darteen waxaa noo taala casho si fiican loo casheeyo madaxweynuhu waa mahadsan yahay aad iyo aad iyo aad iyo aad